ln waxaana wanagsan khaarta awada nagala socotaay meel walba ad joogtaan iyo si walba oad no maqlaysaan kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid a somalilan oo sheegtay in madaxda soomaaliya ay ka soo degi karaan magaalada hargeysa iyo sababta la xidhiidha ayaan idiin soo gudbin doonaa xafiiska ra-yisal wasaaraha dalka soomaaliya xamse cabdibarro isagana war ka soo saaray arrintaasi dhanka kalena markii ugu horeysay oo somalilan ama hargeysa ay kasoo degaan madaxweyneyaal dal madax bannaan ka socda ayaa noqonaya maalinta berria iyadoo loo madlan yahay inay kasoo qayb galaan madax badan oo soomaaliyeed iyo sidoo kaleetba madax kaleet oo ka socda caalamka aaska abwaankii canka ahaa ee soomaaliyeed ee maanta ku geeriyooday magaalada hargeysa waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa somalilan oo mowqafkeedii bedeshay hal saac ka hor ay soo gelisay baraha bulshada taasi oo yaab ku noqotay shacabka somalilan iyo shacabka soomaaliyeedba haddaba maxay tahay somalilan iyo xukuumadda madaxweyne muuse beexi mowqafka ama sidoo kaleetaba warka ay shaaciyeen hal sac ka hor kaasi oo baraha bulshada qabsaday islamarkaana ay ka noqdeen soddon daqiiqa kadib waana arinta yaab ka noqotay ee maanta warbaahinta caalamku ay uga hadal hayntabadan ee lahayo ee soomaalidu ay sida weyn uga sheekaynayaan madaxweyne muuse beixi oo u eg inuu ku fashilmay hogaanka iyo sidoo kaleeta qabsoomida doorashooyinka iyadoo xisbiyada mucaaradkana ay sidoo kale ku baaqeen in uu mucinbaday inu baaq u diro dowladda federaalk ee soomaaliya oo soddon sano ay gaar uga taagneed somalilan isqaqabsi siyaasadeed oo ka taagan magaalada hargeysa iyo mudaharaadyadii oo sii socda iyo sidoo kaleeto ismariwaan siyaasadeed iyo xisbiyada mucaaradka oo sheegay in sadde iyo tobanka bisha la qabanayo doorashada ay ugu daadani doonaan madaxtooyada madaxweyne muuse biixi iyo xaalada kenya oo cakiran iyo madaxweynihii hore ee xilka kadegaya dalka kenya uhoro kenyata oo sheegay in madaxweynaha hada la doortay ee natiijadiisa lagu dhawaaqay maalmo ka hor william rutu inuusan soo geli doonin madaxtooyada taasi oo uu ku sababeeyey in doorashada aysan ahayn doorasho cadaalada oo uu dhacay qodobadaa uwo alfaafaay warkn ku egn waxaana istuuriyaha igula sugan saaiibka daacad oo isha kuhaya xaaladihii ugu dambeeyey ee csomalilan waxay ku dhawaaqday madaxda soomaal ee dowladda federaalksomaaliya in ay imaan karto magaalada hargeysa oo ay kasoo degi karaan sodon sanana arintaasi waa la diidanaa oo shaqhsigii magaalada muqdisho taga xabsi ayaa loo taxaabi jiray bal xaalada somalilan maxaa iska bedelay sidaad ogta hayba santago somalilan maanta waxaa baxay rabi naxaliist janax ka waraabiya abwaankii weynaa ee soomaaliyeed maxamed ibrahim hadrawi oo ahaa shakhsi tiir muhima u ahaa bulshada soomaaliyeed somalilan soomaaliya jabuuti soomaalida degta etoobia iyo kuwa kenyaba ahaana kaamuuskii eluuqadda afka soomaaliga iyo suugaanta bulshada soomaaliyeed rabbi naxariis jana ka waraabiyo ehelkiisa iyo bulsha weynta soomaaliyeedna naxariis waasaca iyo cawad kheyr kabiilay ha ugu bedelo sidoo kale ehelkiisi iyo abwaaninta soomaaliyeed baan u tacsiyanaya intaa marka laga soo tago geerida abwaanka wasiirka arimaha gudaha somalilan oo warbaahinta la hadlay sheegayna in aaska abwaanka ay tahay beri casarkii ayaa wuxu uu sheegay in cid kasta oo soomaaliyeed oo ka soo qayb galaysa aaska marxuumka lagu casuumay gudaha somalilan mid ka mida wariyayaashii ka soo qaybgalay goobtaasi oo wasiirka ku celiyey su'aal ayaa sheegay weydiiyey aan idhaahdee wasiir haddii dadka imaan haya somalilan ay ka mid noqdaan golaha wasiirada xildhibaanada iyo dowladda federaalka soomaaliya somalilan ma u fasaxaysaa mise aqbalaysaa in ay kasoo degaan somalilan wasiir maxamed kahin axmed waxa uu sheegay in cid kasta oo maanta kasoo qayb galaysa aaska marxuumka in ay u fasaxan tahay inay timaado gudaha somalilan somalilann ay ku soo dhoweynayso gamco furan sidoo kalena ay cid kasta ufasaxan tahay inay kasoo qayb gasho barnaamijkasi warkaasi ka soo baxay xukuumadda soddon daqiiqe kadib waxaa ku yimid isbedel weyn oo xooggan oo bulshada soomaaliyeed iyo shacabka somalilanba aysan filaynin dhakafaarna ku noqday wax lala tacajabo oo qalbigay baniaadamka aan geli karina noqday kadib markii isla wasiirkii hadalkaasi ka dhowaajiyey iyo wasaaradda arimaha gudaha somalilandba ay soo saareen warsaxaafadeed kaasoo lagu sheegay in warkaasi uu yahay marin habaabin been iyo waxaan waxba ka jirin somalilandna aysan soo dhoweyneyn dowladda soomaaliya edhinaca kalena cid kasta oo soo codsatay edib u fiirin lagu samayn doono oo madaxweynaha somaliland uu bixin doono شتجة إيمان شها أما أقولان شها لو إيمان هي إيه سومالي, إيه إيه سومالي, أي أو سومالي لان جوده هذا وزيرك أنت إن هذا الكا سدا وويري يو سدا وربعين تسومالي ذو أي أفسر تي أما أي ترجن تي إن أي كلا هاي أو يسوى ولا شيء إن سومالي لان شو أي إيمان كرت سومالي لان بلس سنتام معنا هذا إن دولة دفتر الكا أي إيمان كرت هذا الكاس بلش أو سوماليات أي سيابك una arkay in ay tahay in xukumada somaliland laftigeedu aysan isogeyn iska warhaynn go'aanadaay qaadanaysaaaysaaakuwo meel ool ah oo bulshada somaidayan soo dhoweyn sababto ah wax soon aqiiqa ku kooban in wla wasiirka si cad oo waadix ah loo weydiiyey oo lagu yiri waiir maadaama atii dwlada soomaaliya dadka ka imaanhayo sida waiirada xildhibaada aqoon yahanka iyo bulshada kale ee soomaaliyaba إيمان كران قابط السؤال شاسع سعادة واضح لو ويدي أوريه ويدين هي ويدي إن مركي هو أقبلي وانا أقراضي ولي بس أي كشرته كل هذا فر بدن دقيقة كدب وزيرك إن أي سن إيمان كرين عد كسرعة سوماليا إن دعو ذو هالك سؤال هذا كويدي إن, إن... أي كوي ماضي أو كجاي ماضي. إن sidaa ogta hayba waa macquul waana gar in uu jiri karo culays kaga imaaday dhanka madaxtooyada iyo madaxweyne muuse biixi cabdi in kasta oo qoraalka ka soo baxay waxa weye wasaaradda arimaha gudaha aan lagu caddaynin barnaamijkaasi si rasmi ana aan logu soo bandhigin balse marka la fiiriyo sida wasaaraddu ay markii hore ugu dhiiratay inay ka hadasho iyo sida hadda ay mar kale oga noqotay go'aankeedii ay qaadatay waxay tusaale u noqon kartaa in wasiirka iyo guddida loo xilsaaray aaska abwaankaba uu ku yimid culays aad u xooggan oo odhan haya cid soomaaliya ka socota ma imaan karto ee dhinaca eesomalilan

waxa una sheegay in ay ka xun yihiin geerida ku imaatay sidoo kalena ehlkiis iy qoyskiisa u tasinayaan sidoo kalena somalilan ay ka codsan lahaayeen in bulshada soomaaliyeed ee danaynsa in loo fasaxo ka qaybgasholigiima aan dadkaka hadlay xubno ka tirsan golaha senatrka golaha xildhibanada madaxwenha puntland madanha somaaa rasl waaar madwn hore ee somaaa maxamed cabdlahi farmaajo xubno ka tirsan maamulka gobolka banaadir maamulka koonfur galbeed hi

وحاول صادر دعس تعسي كو أدن ان آس کا ذا ايه گيري دا كو تماداي ابوان كي سوماليات وحاو شاگاي ان چمهوريات دا چبوتي اي سوى وي روغا حون تهي سي ايو شعب سوماليات گودا هام با ايه دي سي ان ورار هر رعا ان هلا ينو هيا ان مدحوينها چمهوريات دا چبوتي اسماعيل عمر گيلي او کسو قيب كاسي ان کستو اي الى الرسمي أو شاعن هيا إن مدحوينه و إمان دوانا هرقيسا هدانا وحاة شير ترحة بادان أو إن مدحوينه هيا حكومة دي سبا أي مادان سومالي لان وحاقاك سومالي لان وحانوغنا يسوطن صراع إن حرية أي أوتاق نايد أو غنوستاق أي أحايد إسلام ركانا سوماليا انت تذكلا أي كاقوضي أو إن مدابا أي آه سداسي أحايد آه آه سدين نقونا يا حدي مدحويني يال دل مدح بنانكا سعودا أي آه آه مادان مغالا دا مقدشو أو آه مغالا دا هرقيسا saad og tahayba santago somalilan sannadii kun saaa bqoaaashani kowdii markay burburtay dowladdii dhexe ee soomaaliya ee uu hogaaminayay gacaankii milateriga waxay ku dhawaaqeen in ay ka go'een soomaaliya inteedii kale shirar isdabagoosgoosa oo ay samaysay jamhaddii s n m iyo shacabka somalilanba waxay si wada jira u qaateen nidaamka ah somalilan repablic balse aqoonsi caalami ah dunida inteeda kale kama aysan helin waxaana loo aqoonsan yahay in ay tahay egobol eh, so, ka mid ah maamul goboleedyada soomaaliya balse dhinaca kale somalila waxay ku dooddl madax banaan imaanshaha dalal madax banaan oo soo gaada gudaha somalilanraga maadotasda iyo gerida ku maatay abwaanka weyn ee soomaaliyeed koley aniga ima muqato inaymrymisoo in, inay, onbamaaa balse haddii ay yimaadaan xitaa wax weyn siyaasada somalilan كما أي بدل دون تما دام وحا يعني يو إمان هايان أي هاي إن آس إيو إن أي كسو قيب غلان آس كأبوان كويناء صوماليات محمد إبراهيم هدراوي أو كو جير يوضي مغالا دهر جيس أهانا شخصي بلشادة صومالي ده سمعد آد أوين كو نحلي وحقاك أدين عقالة مالمي هيو قدن بي إسقا قبسي إيا إسما روا سياسدات إيا كتاقنا مغالا دهر جيس أو صوباي ايه دي مشو إيا داوا عبا بل حال كعاو واسي ده اه هيبا اه سنتاغو سومالي لان مالمي هيو قدن بي وحي مرتجل نيسي مظاهرات يا دو حوجن دمشق راوع إسكهر ما هي حي حكومة دا يحسب يا دا معارض كيس سومالي لان اه تاسل إسكومر لا يهاي ندعم كدورشة صدق حي طبعاً كان نوفمبر اه سومالي لان اه كدب شنقف قف أيه كل ما تنتظره بو ترى أنت هسيك بدن راوع عن aaskii oo shalay ka dhacay duleedka magaalada hargeysana wuxuu sababu noqday in wasiirka xanaanada xolaha lagu dhibaateeyo ama lagu dhaxeeyo gaarigiisan laga jijebiyo dhinaca kalena xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka arrintaasi ay ka hadlaan laakiin waxaan maqlahayaa hadda xogahan soo gaaray inay jiraan ganacsato uqaal odayaal iyo shaqsiyaad isku dayahayo in ay dhexdhexaadiyaan xukuumadda madaxweyne biixi iyo xisbiyada mucaaradka talada somalilandna la iskugu keena miiska korkiisa dhinaca kale maxamuud xaashi cabdi oo ah gudoomiyaha ururka ka dhanka kalena a wasiirkii hore emadaxtooyada duulista iyo hawada somalilan oo maanta warbaahinta la hadlay wuxuu ka tacsiyeeyey shacabkii lagu laayey maalmihii u dambeeyey mudahraadyadii socday dhinaca kalena waxauu aad ooga xumaaday in ciidamada somalilan ay xabadaha noolnool u adeegsadaan shacabka dhanka kalena waxaa uu aad u difaacay ciidanka bilayska iyo milateriga somaliland oo uu sheegay in aysan raalli ka noqonaynin in lagu xadgudbo sharaftooda iyo karaamadooda dhinac kalena wuxuu xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka hadda jira u soo jeediyey in ay muhim tahay in la iskugu yimaado miiska wadahadalka si looga go'aan gaado xaalada cakiran ee xilligan ka taagan somaliland w hagaag dhinaca kale maamulka puntland waxaa la sheegay abaabul ciidan inay kusoo daadgureynahiyaan xuduudda somaliland ay wadeegaan maalmo ka horna waa kii ay xiisadu halkaasi ka taagneyd deegaano xad ka dhaca xuduudda labada gobol ama labada deegaan ay leeyihiin taasi oo la sheegay in ciidamada somalilan ay weerar ku soo qaadeen goob ay ciidan uciidan puntland ay ku sugnaayeen balxaalka wa sid mxaau dabeyyside lagu aiiadiikagd oamyasidaad ogtahayba santago ilaa iyo hadda wax xal a lagama gaadin xaaladii ka taagnayd boocame iyo iska horimaadkii u dhexeeyey ciidamada somalilan iyo maamulka puntland balse sida hadda lagu baahiyey baraha bulshada ama aan ka arkaynay sidaay soo dhigahayeen wariyayaal ku nool e dhinaca deegaanada puntlandwhg puntland <tiple> tababartay ciidamo aad u fara badan oo maanta lagu soo bandhigay degaanka tukarraq duleedkiisa kuwaasoo laga cabsiqabo inay dagaal ku qaadaan degaadakae somalilan xili bulshada soomaaliyeed ay maanta wajahayso xaalad aad u cakiran oomaadmabr ayrdhasibarrjirmai rymdxmralabada maamul ee isku haya goboladan sool sanaag iyo cayn ugu dambayntii dhinaca dalka kenya waxaa jiray doorasho ka socotay dalka kenya oo la sheegay maalmo ka hor inuu ku guuleystay madaxweynihii hore ee dalka kenya william ruto hase ahaatee dhinaca kale ee xisbiga azamiyo o ku bahoobay xisbiye dhawre u ka mid yahay ra-sal wasaarihii hore ee dalka kenya iyo sidoo kale madaxweyneha hadda xilka ka degaya ayaa iyadana smariwaa adag ka dhexeeya iyadoo gebi ahaanba xisbigii la tartamaye ninka ku guuleystay doorashada ay sheegeen in ay gebi aanba waxba kama jiraan waana sheegeen in ayan marna bl

da kenya iyo smarwaaga ka taagan iyo sida waxlagu alin kar saad oktay ba santiago kenya doorasha ka dhacday waxaa ku guulaystay madaxweyn kuxigeenkii hore ee dalka kenya william samoy ruto dhinaca kalena waxaa natijadaasi diiday in uu aqbalo hogaamiyaha xisbiga azimiola umoja raila umola udinga dhanka kale waxaad ogeyd inay kala jabeen guddigii doorashooyinka dalka kenya oo afar iyo saddex u kala jabay sidoo kale waxaa maalmahan kenya ka jirtay xisaab lagu wareersan yahay taaso ahayd najidada ka soo baxday doorashada dalka kenya o gu dambeyn xisbiga azimio ee u hogaaminay raila omolo dinga waxaad moodaa in uu ka dhex bilowday tafaraaruk maanta xisbiga lagu magacaabo u dm ama united democratic movenment oo ay leeyihiin bulsho kasoo jeeda deegaanada waqooyi bari dalka kenya inay ka baxeen xisbigii ay la mid aysnaayeen ee azimiyo lawmoja dhinaca kalena ilaa toban musharax oo ku soo guuleystay doorashadii kuwaasoo madax bannaana on wax xisbiga ka soconin ayaa iyaguna ku biiray xisbiga madaxweyneha hadda guulaystay william samoy ruto dhinaca kalena madaxweyne kuxigeenka madaxweynaha guuleystay كشاقوا أيام مانتا ورباهين تا كينيا الله اللي وحاونا شاقاي إن مدحوينها كينيا أهورو كينياتا أو سنوح تلافنا كلا سوها اللي مدحوينها للدورتي ويليام سموي روتو لنا عكلنا أو سنو صدرين وحنباليا إن تاسي وحاو الرعيي إن أيسا مدحوينها كو قزبينين إن أي صدران حنباليو أما ولا سوها اللي مدحوينها عصوب بلس الندام كيس بدل أي كينيا يكو سعوتي أو سي نبدون أما سيدة جان أو كسي سعون دونو مدحتوية دل كان أي dhinaca kale william samoy rute oo isagu warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay dadaal dheeri o ay muujiyeen inay sabab u ahayd guusheeda markaxagga kale la fiiriyo reyla omola udhinga waxaa la sheegay inuu diyaarinhayo gal dacwadeed ka dhan ah natiijadii doorashada sidaa ogeydna waxa uu qabtay war saxaafadeed balse dacwadda uu diyaarinhaya rayla omola udhinga waxaa dul hogan haya su'aalo fara badan oo ku aadan nidaamka dacwadda iyo natiijada ka soo baxday doorashada kadib markii guddiga doorashooyinka qaybo ka mid a lagu xantay in ay gacanta ku hayaan rayla omolo udhinga iyo tiimkiisa gaar ahaan gabadha guddoomiye kuxigeenka ahayd ee sheegtay inay guddidu kala jabtay in ay saaxiib dhowla ahayd madaxweynihii hore ee dalka iyo roa laga guulaystay ahaanalwa ou soo duudubo xaalada enya ilaa iyo hadda mac cadda qaabka wax ku caddaan doono balse muddo toddoba beriah ayaa laga warsugahaya taniyo intii natiijadu lagu dhawaaqay in rayla uu geeya maxkamad maxkamaddaasi haddiu ku guulaysto doorashada waa lagu celin haddii uu ku guulaysan waayona waxay noqonaysaa in williamsomoy ruto si rasmi a loo dhaariyo taasoo ka dhigaysa in waddanka kenya xaaladda uu ku jiro u ka baxo oo xaalad cusub uu baxo shacabka kenyankana waxaad mooddaa in ay hadda ubaxeen aad ia aad baad u mahadsantahay daacad daawud yel idinkana waad mahadsantihiin wararkeena xiga ayaan idinku soo gudbin doonaa wixii ka soo kordha ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan somaalilan iyo sidoo kale doorashada ka dhacday dalka kenya wararkeenna dambe ayaad kaga bodan doontaan tan iyo kulanti dabadaadodal waxaan idinka tegaynaa amaan allah